madaxweynaha dalka mareykanka jow baiden ayaa waqti xaadirkan waxa uu ku sugan yahay dhulka ay xoogga ku haystaan yuhuuddu waxaana halkaa uga bilowday safar uu ku tegayo dalal kala duwan oo aasiya ah isagoo aynu ognahay inuu ku dambaynayo dalka sacuudi arabiya madaxweynaha ayaa markii uu gaaray maamulka yuhuudda islamarkiiba waxay soo hordhigeen qurshihii ay doonayeen oo ahaa in gebi ahaanba aanu ka ogolaan iraan inay yeelato nukliyaar madaxweyne bayden ayaynu ognahay dhawaantan inuu ku soo noqday heshiiskii uu iskaga baxay madaxweynihii ka horeeye trump waxaana uu doonayaa si nabadgelyaha in lagu dhammeeyo barnaamijka nukliyarka ee iiraan iyadoo ynu ognahay maamulka yahuuddu inuu ku huubeysan yahay nukliyar haddana waxa uu xusulduub ugu jira isagoo weliba dalal muslim oo sacuudigu ugu horreeyo taageero ka helaya inaanay iiraan yeelan nukliyar waxaanay adeegsanayaan sidii caadada ahayd dowladda mareykanku ay horeba u adeegsan jireen madaxweynaha maraykanka ayaa sheegay in aan la ogolaan karin dowladda iiraan inay yeelato nukliyaar balse loo marayo oo keliya waddo nabadgeliyo oo wada hadal safarkiisa aasiya ayuu kusoo gabagabayn doonaa dalka sacuudi arabiya iyadoo horraantiiba safarka midmadow la geliyey dowladda sacuudi arabiya ayay mareykanka ku haystaan dilkii jamaal khashooqji halka aanu yuhuudda weydiinba dilkii shiriinabo caqli oo ahayd wariyihii u shaqaynaysay telefishinka al-jasiira dhawaantan yahudda ay ku toogteen magaalada jiniin balse si walba looga soo horjeeday madaxweynaha mareykanku inuu gaaro dalka sacuudi arabiya waa mid gaaraya maadaama madaxweynaha dani waddo waxaana uu baahan yahay inuu ka faa-ideysto tabarta sacuudi arabiya waxaa lahubaa sababta sacuudi arabiya u tegaya inay tahay in dowladdaasi kordhiso waxsoo saarka shidaalkeeda taasoo sidaa la aaminsan yahay sacuudigu diidi doono maadaama waxsoo saarka shidaalka oo la kordhiyaa ay ka dhigan tahay qiima dhac ku yimaada dowladaha shidaalka soo saarana inta badan arrinta aanay oggolaan